koowaad caawa halkan waxaynu isugu nimi oo goobjoogna ka ah guddigii qabanqaabada 18 May oo uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu caawa halkan ka ciilaaminaynaa oo aanu ka sheegaynaa waqtigii 18 May ayaanu halkan deydkii loogu talagalay aanu ka cayimaynaa. Waxaanan ku soo dhoweynayaa oo kelmadda halkudhega iyo maalintaba ku dhawaaqi doona madaxda iga dambeysa. Rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soomaaliland guul, Soomaaliland midnimo, Soomaaliland horumar, Soomaaliland nabad iyo caano. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, maayarka guddiga qabanqaabada ah ee 18 May, caawa halkan waxaynu ka iclaaminaynaa sannadkan oo 72 guuradii maxaanku dhahdaayay ka soo wareegtay xorriyaddii dib u soo noqoshada Soomaaliland, ayaanu waxaynu ku iclaaminaynaa sannadkan halkudhegeennu waxa uu noqonayo. Sannadkan halkudhega Soomaaliland waxa weeye iskutashi iyo isku tiirsanaan baa qaran ku taabagala. Iskutashi iyo isku tiirsanaan baa qaran ku taabagala waa inta ay Soomaaliland halkan ku soo gaadhay. Waxaan aynu ognahay in sannadkan 18 May ay naga soo gelayso bishii barakaysnayd ee Rabadaan, iyadoo oo marka ugu horreysa aynu hambalyeynayno ciidamadeenna qaranka ee noocyada kala duwan ee qarannimadeenna iyo difaaceenna iyo ilaalinteennaba heeganka ugu jira. 18 Mayna dabaaldega inoo samaynaya. Maalinteenna qarannimadu waa 18 May, laakiin iyada oo la tixgelinayo barakada bisha Rabadaan iyo xanaanka ciidamada, ardada, ilaa iyo jaamacadaha, shaqaalaha ururada bulshada ee ka qayb galaya dabaaldega 18 May, innagoo xanaankooda tixgelinayna, maalinnimadeennii qarannimadeennuna ay halkii inoogu eg tahay, ayaa waxa aynu maalinta dabaaldega ciidamadu ay marayaan aynu ka soo horu marinaynaa maalinta bisha barakaysan ee Rabadaan, oo waxaynu dabaaldegeenna u soo rareynaa maalinta bisha Rabadaan ka horreysa. Taas waxa weeye dadweynuhu waa inay u fahmaan maalinteennii qarannimadu waa halkeedii, qarannimadeennuna waa halkeedii. Hadda waynu taabagalayo ilmihii maalinta dhashay ee 18 May 1919-kii. Maanta maxaanku dhahdaayay waa 72 jir. Shaqaalaha dowladdu ka mid yahay, ciidamada qaranku ka mid yahay, jaamacadihii bay wada dhammaysteen. Marka iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka, maalinteennina kamaynaa sal guurin, laakiin bisha Rabadaan ayaynu uga tureynaa oo xanaanaynaynaa ciidamadeenna dabaaldega maraya. Sababta awgeed baynu u soo rareynaa maalinta bisha Rabadaan, maalinta ka horreysa inaynu dabaaldegeenna marno, 18 Mayna sidii caadiga ahayd aynu nasan jirnay ee u dabaaldegi jirnay baynu u dabaaldegeynaa. Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhow. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha guddiga qabanqaabada, marka labaadna saxaafadda ay hor joogta, marka saddexaadna waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland dibadda guda meel joogaba. Sidaa la sheegay, waxaan maanta halkan soo joogsanay inaan iclaamino ama aan ku dhawaaqno sannadkan oo sannad khayr qaba ah, sannad barwaaqo oo abaarihii aad mooday soo daba joogay sannadaha badan aynu ka soo kabanay, oo Ilaahay noogu nimceeyey roob fara badan. Haddana sannadkan iyo sannad guuradeennii 72-aad ee maalinta qarannimada Soomaaliland soo noqotay oo ku beegantay maalin jimco ah oo Rabadaanna sida la qiyaasayo ay noqonaysa maalintii labaad
أما صدحات نغنشو وحان سيداو سيرك شاقي إنغو تد إسلاما رمضان كان عليسكي سقررينو إدا عليسكي وبدان أما أشعار تمو جساد دارينكا قرنيو سوماني لانده هاي عيدما دا قارنكا وحال إسلاق قرتيني رمضان إيا مالي جمعاء ويدنا مالي مالمها باركيساني إلهي نوسو ديجيه كميدا إنان سوق الدينو وان كردغانو شان يطبان كبشان شانات مالي تا إنو دبالدغيني إنو موجينيني قرنبديني قرستاقين سادرتيد وحان دمار شعب كريسو مالان ديباد يقودبا وقو باقيا إنو ديار قروبان إسلامر كانوا حوجيان مانتا دبال دقيدو ميري تشوغان با إذا مانتا التاريخ وين إيه مارتا سمعدين قرنك سومالان ميلير قادي إن آدو موجنو ترين كينا إيه من نمدونا وحان لان هاي وحي فرقا أما مارتا أرثيان كل دوون هاينا أن مانتا الكاس كدقنو أن كم بدونو سنة أول باقو سوام بدأسنين لسمها قرن كينا إنا كسو قاني إن لسكدقو ولو بدو مانتا سيدا بيشا صونا لسكو سامحيو وبيشي بركيس نيدا إن لسا سامحو دان تقارن كأيو مارتي دبالدقا قرن بيسو مالا دي سند قريد طيب العتنادنا لو بدو بو هل كودا قينونا ويهاي مانتا اسكو تشي يسكو تيرسان با قرن كتابا قرا تاسا إنو هل كودا تاهم بيش كسو قانيان مانتا كل سنة هاي مددات طيباتك سندوت ilaahay mooyaan iyadoo inaan marti gacmo binaadan ayna wax badan ka helin halka kusoo gaarnay bahayd marka waxaan mar labaad ima saddexaad ku cilinayaan oo shacabku waa een guul iyo gobnimo rajeynaya iyo soo wanaagsan iyo sanad guuro wanaagsan oo soo smart fiscalay inay u diyaar garoobaan dhamaan ee shacabka gudaha jooga iyo dibadduba dabaaldega 17ka May sanad guuro 20aad oo guriyaha la qurxiyo wadooyinka qayaan maarta la qurxiyo qashinka la guro aynu muujino sharafti iyo karaamada aynu ku caamka hayn ilaa maanta aynu qalanka qaadanay 1966 June aad iyo aad baad maasiin.